abeeso abaal marahan ugu dambeyna ayda isdisha ninki laba sano oo dadkii shacabka Soomaaliyeed ee koonfur galbeed ku diidanayeen kaaga qaaday ina maanta aad tiraahdid qabiilkiisu igu soo abaabulaya dawladnimada meesha ugu xumeed waay waxa ugu muhiimsan waxa waaye koonfur galbeed sharciyigii doorash sharciyigii madaxweynahii hore ee koonfur galbeed ee uu ku joogay wuxuu dhamaaday sida asxaabtu ay sheegeen December 2022 bay dhaw wixii ka dhacay waa ogeydeen dabcan waa la isku laayay dadka ayagoo leh waqtigii aad lahayd ee sharciga ahaa waa ka dhamaaday dabcan intii aad dadka dulmin kartayna waa dulmisay waxaa rabnaa maanta laga bilaabo sharci darran naguma dulmin kartide awoodda dowladnimada wareeji oo doorashaha la galo haddaa ku guulaysatid markaas aan aragno bay dhabo iyadoo dhiig ku daatay markuu imaanayay cabdicasiis iyadoo ay dhiig ku daatay markii uu xilka ka dhammaaday dabcan arrintaas waxaa soo dhex galay oo gacanta qabtay dadkii Soomaaliyeed ee shacabka ahaa ee iskooda isku abaabulay ee u dulqaadan waayay dulmiga koonfur galbeed ka socda waxaa gacanta qabtay madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuuna sheegay in sanad kadib doorasho ay dhacayso koonfur galbeed ee halkan sano cabdicasiis ul iyo geed iyo qiiqis waa laisla tuuraayay hal sano kadib la tuuro iyadoo ixtiraam loo hayo madaxweynaha jamhuuriyadda waa laga aqbalay arrintii ma aysan dhicin dadkii waxaan ahaa bay daba joogay oo lahaa haddii extension cabdicasiis loo sameeyo extension waxaa ka dhalan kara extension kale dabcan tii waa dhacday madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu ka arki karay isaga ha ka arko ha yeeshee maanta waxay taaganta waa sida uu barsoormad ka sheegee abeeso abaal ma lahan ugu dambeyna ayda isdishaa ninkii laba sano oo dadkii shacabka Soomaaliyeed ee koonfur galbeed ku diidanayeen kaaga qaaday ina maanta aad tiraahdid qabiilkiisu igu soo abaabulaya dowladnimada meesha ugu xumeed waay qofna daciifnimo meesha uu ka gaari lahaa meeshaas waay arrinta aan rabo ee qabaa'ilka Soomaaliyeed ee la rabo in laysku diro iyagoo aanan dir iyo dagaalna ka dhexayn waxa waay annaga koonfur galbeed dadka degan ee Soomaaliyeed waa maamulka keliya ee uu ka kooban yahay nidaamka 4.5 Soomaali oo dhan ay xukun ku leedahay oo xildhibaan ay ku leedahay golo wasiirre ay ku leedahay oo la wada degan yahay cabdicasiis hortiisa jirtay gadaashiisana jireen maanta inuu ku hadaaqo oo uu yiraahdo hawiya igu soo duulay annaga hawiya maxaan dhexyaal hawiya xuquuqay ku leeyihiin xuquuq siyaasiyay ku leeyihiin ma annagaasiin xildhibaanay ku leeyihiin 9 xildhibaanay ku leeyihiin koonfur galbeed 5 wasiiray ku leeyihiin gobolka shabeelle hoose 2 gudoomiye ku xigeenay ku lahaayeen 3 isaga ugu soo kordhiyey soo dad deegaanka degan ma maxaa ayaga iyo dadka deegaanka kala degan oo walaalaha ah loo leeyahay waa dirirsan yihiin waxaasoo dhan wax xukun jecel waxaa la rabaa dadka oo shacabka ah in loo muujiyo in ayaga lagu soo duulayo oo xuquuqdooda la qaadanayo ma nin habargidir kursi garra qaadan karo kursiga habargidir uu leeyahay bisuu qaadanaa meesha uu yaalo minin abgaala mid kale qaadan kara dabcan arrintaasi waa borobagaan uu cabdicasiis ka shaqeynaya faashilka sidiisa wuxuu ka shaqeeyaa dadka inuu isku diro waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed aan u dirayaa fariin ah madaxweynow dadkan Soomaaliyeed ee koonfur galbeed degan ee qabaa'ilada Soomaaliyeed ka kooban waa dadka ugu dowladnimada jecel dabcan way ku ixtiraameen haddana ixtiraamay ku hayaan madaxweynow November 2023 doorashaad sheegtay waa la qaban waayey November 2024 maalmaa ka harsan ninkan intuusan dalka kala geynin madaxweynow doorashada waqtigeeda ku dhawaaq fursad ha siinin ninkan fursad dambe ninkan ha siinin wanaag ma yaqaano aweeso waaye isaga aakhirkiis isdilaayo reer koonfur galbeed waxaan leeyahay ayax geedka la yiraahdo waa la yaqaanaa soomaan ama kadalaan kadalaan beeruhu cunaa beeruhu u yimaadaa ugu dambeynna waa tagaa cabdicasiis waa ayax ayax tagay eedna reeb waa maasinta.